هيدا مارينتا مسيبوين كقرن كالصوماليات اي صدمة يا مانتو جمعاء واحد داق معاونة قرقار او ديرتي مقالوين كي دوان لغا ساري الشباب قاديد كان ودا داقنا المعاونة دا ايا قاري اشاني لباتن قاري او كوا قادة حمولكا وحانا كايد كاما بقار كحرونتا هيدا صدمة ورباهين تاكولاه اللي قدوم قحين كا هيدا مارينتا مسيبوين كقرن كا دكتور احمد عبدي آذن قرقار كان ايا يسوكو جي رقيبها كالدون راشين كا وحانا هوريه يد اغور جي دولد اوال الله ناي امراد كعربتا وحانا هاتن لغودا إلا لغارسي يدديغا ندي لغا ساري الشباب قدوم كحينكا يد مارينتا مسيبوين كقران كالصوماليات دكتور احمد عبدي آذن ايا كور بحي قرقاركن يهالك وكوة جهين يهي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين مانتي واي تاريخ هاي شان لاتن كبش سداد لبكم صدح لاتنكا وحن جوغنا بخار هيئة مارينتا مسيبوين قرنك الصوماليات هيئة صدمة وتاعن مر والبا إني كشوابته بعياها قرقار كدق دقة هي حال لها بين هذا النمو ضلكة وحن ما أنت سي مارتي كلن يدي كوبات عنو درينا أنا وكشوابينا بعيدة دق دقة جوابها الحري ضلكة سانو جنا هاي بدن كوا كتيرة إن مارتي الحرين يو دقامة بدن أو walada dhaxay iyo ma kamida galmudug iyo shabalada dhaxayntaba waxaan goobaha la xuriyay ayay madaxda qaranku waxay ku baaqeen madaxweynaha iyo wasaaruhu baa in laga qayb qaato sidii loogu gurman lahaa qaybna loo qaadan lahaa jawaabtaas iyada ah hor dhacaydii ama qaybtii koobaad ay hay'adda sodma ay u dareysaa goobihii la xuriyay deeqdan ama gargaarkan ayaa wuxuu ka kooban yahay 25 gaari oo maaragtay aga baahida oo ka kooban daawo iyo cunno oo ku filan ilaa 7000 oo qoys waxayna ku wajahan tahay goobaha laga xoreeyay dadka ku sugan maanta baahida gaarka ah u qaba inay deeqdani gaarto hay'adda sodma mar walba waxay u taagan tahay inay ka jawaabto baahiyaha dadka shalay ayaan xafiiska sodma waxaan isugu yeeray dhammaan hay'adaha gargaarka oo aan ugu baaqnay inay u diyaar garoobaan isla markaana u diyaariyaan gargaar degdeg ah iyo inay ka qayb qaataan in ay dam sameeyaan in ay wixii gargaar ah ee goobaha la xoreynaya ay si fiican ugu diyaar garoobaan una diyaariyaan hawshaasna meel fiican bay noo maraysaa mar walbana waxaan diyaar u nahay ama hay'adda sodma ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato xasilinta goobaha laga xoreeyo arkaysada khawaarishta oo dadka xasilintaas oo kow ka tahay marka ciidamada qaranku qabtaan in dadka lala gaaro wax alla waxay u baahan yihiin oo gurma degdeg ah oo cunto leh oo biyo leh oo caafimaad leh oo xulba leh marka maantana runaantii waxa weeyaan qaybtani waa qaybti koobaad hay'adda sodmana way sii wadi doontaa wayna ku talagashay inay barnaamijkaasi adag oo xoog badan oo mugle uga qayb qaadato waana qaybti koobaad maanta waxaan dirayno oo na ku wajahan goobihii laga xoreeyay khawaarishta waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala in dhammaan hay'adaha dalka ka shaqeeya ay arintaas door weyn ka qaataan isla mar ahaantaana sidii baaqa xukuumaddu ama rajaaruhu ku baaqay in dhammaan hay'adaha dowladda iyo ganacsatada iyo bulshada rayidka intaba iyo qurba joogta soomaaliyeed ba ay ka qayb qaataan inay u gurmadaan walaalahooda soomaaliyeed ee deegaanada ku sugan ee muddada badan ay ragaadiyeen cadowgaas isaga ah aad iyo aad baa u mahadsan tihiin waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala in ummadda soomaaliyeed ay guul iyo barwaaqo gaadhi doonto asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu hay'adda sodma oo fulinaysa awaamiirta madaxweynaha soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha ayaa hore u ballan qaaday in deeqdan tuulo walbo al-shabaab laga saaro la gaarsiin doono kuwaasoo isugu jira raashin daawo iyo dhar cabdisattaar xaji cali shabelle tv